hadda tookadan aragday hob ilaahay er waqtan dheerayn magaalada inuuna galanta ka dhignan dadku aragdayso shabaab nugu guraayan wajigaan argan ini una shabaab hayne dadkii aragday dawladii leenana na argan lanka hadda aragdayso wasiiradu sheegay Xasan Sheekh madaxweyne ma ahda waqti shay dhamaaday laakiin waqti shay dhamaaday lanko abgaale algaafe kaabu muuriyaan wada sidii geeki ay diiday hatawe uno antu ku tabar yarna hubkani yari dhalinyarada ni yarta basal bilaar war noo tarwayti unaaraadii hayni wili aragdayso muddo dagoon wala ni dhiman wala argay dadka nisbadin dhalinyaradin hanna daba haytay dawladii tan sharciga hayti koonfur galbeed hayti laakiin duuleyle burburi mardo hob ilaahay er way dib hanna doonta aragdayso afiisidii tii wadanka dham bay doonayna markay kaadano aragdayso haduud aragdayso koonfur galbeed dhamaantiye inuu hafid nanga lafada markuu hala adkaysadoy el dulqaadoy aragdayso nimankan turki leeyna turkiga diyaarado aragdayso hob qabiil anki hiiliyaan Soomaaliya boogin lankaas farsin maandeeday la dooradii maandeedkii ku dhamaaday oo biyo qabiil anki hiiliyaan oo qabiil afgaal ku mid oo atana algaafgiib ku ayo in turkiga soo nacadaysadoy lay naftiis baaragdayso ma koobsadaan diyaaradii dhulka dhombi dhino kala mingeed yaas gurigo dhashiika saaran milayaan walgana dhawaa saangu nugu dinaa tawlayo adduunweyna aragdayso Mareykanka ka saray waa in sheegane turki dawlad gowd wiimu aragday dawlado caalamka ku mid ah dawladdaas inay aragdayso jidkiya la aragdayso nin ku tilmaamano aragdaya nin ka gudubna ya fadaan waayo una dad oo dawladda maamul goboleedka Soomaaliya wadan shay la ka duulay la burburiyana ma mihini shabaab mihini walkal mihini urdiimad mihini dawladdii koonfur galbeed Soomaaliya yaana isiin ogdin markuu ay liisku gudubnay walaan aragday aad qaatada meelon roogo aragdayso dawladda anaga guraano walaanyogaana wala hatta fududo aragdayso hadii sin ulaas aragdayso dhowninka deersidan isiin ma roogo doontaan ha baasan leh hob isin ulaas ka walatan wala isin ni tilmaama san aragdayso meeliyo looji